أنا واحد اللي يراه ذا دكتور محمد محمد دكتور فتش آدي آد آياد ورتميدي ذا آد أنا أمانها يا صوتوا آه وعي قال أنت هدانا ومدل وذا قارسين واحد قوانين وحكمة شران أنا واحد ربع أنا حوق سعره لما قضب قضب كواد واحد ورتها كورونا فيروس وفيروس وحكينا عود اللي يراه كوفيد 19 أدون كان مانتي إلى أيوة 11 مليون يكبر القف أيوة 11 مليون شن بقول إني قارتان مالنا إلى أيوة بقول اللي إحنا كنا القف يكبر النواة أودي سوسو جرجرين هي تاين وكسب بالوضعية أنا والنيوجي من مات أكثر من سودي وحسارة هي باور أمبريغ لهين باور أمبريغ لهين أيوة سارة وضد النواة سارة وحنا الكرة مع مركا عنا جا إن أنا باور كاس أنت كور مرنو hakinno oo joojinaana la karaa arinkaas markaa hadii la dheelsado waxa dhacaya baawurkaas uu toojiri karo waa jiiraya qodobkaas waxa ka wata dadku waxa uu yaqaanaan in covid 19 uu yahay hargab covid 19 hargab maaha calaamado hargabka uu la wadaagi kara waa jira laakiin waa ka khatar badan yahay hargabku waa hargab ka aan qaanay saddex bar inta ku hayo hindise iyo qandho tiro badan iyo madax xanuun yeelatid aad iska tagaysay kanu ma aha kaas kan waxa weeye mid ku dilahaya oo haduu ku haleelo oo waliba tahay qof waayeel ah ama aad tahay qof qaba cudurrada kansarka beer xanuunka neefta dhiigkarka يوحل من هذا قبتي أما أداويك الدفاع هوصل لها أقادتي هذوك هلاله خطر بولي سيد وزير دشيك تهدا حقتي لسوء روري وحأبدا همين كسل سوء شيء قوار بل يرى لا سقالي تومجر إلى أيوة أفرتم صدنا السقال سنجر أي أبدا كواس وحل جيا بعذرك إني كا بتبادانا يوم لكن عذرك يبغاها هي gurigi uu geen haya guriga aaba jooga hooyo joogta ayeeyo joogta awoowa jooga darisa jira ayuu inta kale leh cudurkii buu sii faafinay ninka dhalinyarada marka in laga taxadaro qodobkaas waata marka hargabku hargabkii aan naqaan maahan waa hargabka dhib badan oo dil haya way kan qodobka labaad oo ka hadlaa waxa weeye qodobka ay wasiiradu idan ka dhawaajisay oo la xiriira isbitaalada horta waxa ogtiin shaqaalaha caafimaadku waa dhufeeska koowaad ku joogo dhufeeska koowaad macnihiisu waxa weeye marka waa ninka dagaalka u horeeya jilbaha u dhigaya waxa arkayaan marka in cudurku uu soo badanayo arkayaan maray goolkood marka qofka haduusan haysan ii sheegay wuxuu isku difaaci lahaa protection key PPE haduu haysan waxa laga yaabaa inuu cabsi ay gasho laakiin cabsidaas inaan joojino weeye anaga dhakhaatiir hadaan nahay waajibka na saaran waxa weeye qof kasta noo yimaad ana waxaan la baro sideedaba inaan naf badbaadino inaan naf badbaadino la baro marka bal allee marka qof noo yimaado waa inaan qoftaas qiimeyno waxa uu qabo waa inaan dhageysano waa inaan jeegareyno wixii anaga aan u qaban karno aan qabano hadaana wax u qaban karina waa inaannu marsiino wixii nala ka rabay kadibna aan refer garayn karno marka waxaan rabaa mas'uuliyaddaasna saaran inaan si fiican u qaadano oo aanu qaabilno bukaanka bukaanka soo dhaweyno awl babu kan ku soo dhaweey jirna haddana waxaan rabnaa inaan ka sii meeshii aan joogna ka sii badano waan soo dhaweeyno hadaan u aragno marka in qofkan uu cudur kala qabo waa la refer garay kara oo seen la refer garinaya 4492 haya 49 ayaga imaanaya ayaga laftigood waa qiimeynayaan markaas ay qiimeeyaan ayay ayaguna wax ka leeyihiin laakiin hadii aanu qofka anaga qaabilin aan albaabkaba niraahno ma garis taasi sidii saxda ahaan waxaan rajaynayaa inaanu arrikaas ka waantoogno hadday dhacday hadaysan dhicinna hadamaba dhicina anigu waxaan aaminsanahay inay hadday dhacdan aad u yar tahay inaan arrikaas ka taxadarno waa rabnaa intaas waxaan ku darayaa waxa weeye hada cudurkan halista ahi dagaalu laga rabaa daawo ma leh waa ognahay mise daawo lahay daawadiisa ugu fiican marka maxay tahay waa ka hortag hadda ka hortagi marka wacyigelinta xoogga badan leh oo aad iyo aad ka u socota
waxaan ka codsanaynaa shacabku inay dhegaystaan kuna dhaqmaan. Oo maxay tahay? Waxay tahay in cudurkan waa cudurku gudba hawada oo ku gudba marka meel buu fariisanaya, taabashada badan la iska daayo, la kala durko, physical distance, labada qof inay kala durkaan, social distance, bulshadu inaysan meel iskugu imaan oo aysan aroosyadii iyo xafladihii waxaasna waa la joojiyey. Dowladduna arrinkaas waxa ay muuqataa waxay ka samaysay dadaal badan, ay ka samaysay waa la hirgelin, waa ogtiin jaamacadihii waa la xiray, iskuulaadkii waa la xiray, danta loo xiray maaha dan kale. Arrinkaas laakiin faa'iidayba keentaba waxaa dhacday, duruusta ardaydii kama joogsan weli, online baa lagu sameeyaa. Ardaygii iskuulka hoose dhiganaya online ku qaataa, kii jaamacadda online ku qaataa. Waa technology-gan ka faa'iidaysanay, awal maba jirinba, ooga waa wax lagu soo kordhay. Ilaa ay dhacda hadda imtixaanaadka jaamacadaha in lagu qaadaba online. Marka waxaan rabaa intaas waxaa keenta baadiyaa keentay, baahi baa keentay, baahidaas in la sameeyo wey. Waxaan rabnaa marka oo shacabka ku codsanaynaa noloshaadi raaso, noloshaadi raaso, laba arrimood laa ka samee. Arrinta koowaad waxay tahay midaan xiro, gaashaankan waa gaashaanu kuu yahay xiro. Midda labaad maxay tahay? Ka fogow dadkii, dadkii ka fogow shaqadaad adoo qabsanaya yaan la isku soo dhowaan. Qof walba shaqada waa qaban karaa, waa garan karaa meelaha gabarkood inay weli aysan suurtagal ahayn, laakiin in la dadaalo waa waajib, in la dadaalo. Haddii kale maxaa imaan doonta? Baabuurkii socday gaari mayno weligeen, annaga dhanna waanu saameynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.